iminku waa amin waa waqti dambe halka waxaanu maanta shir baan ku qabannay laba jeedo kala jeeday mid nabadgelyada ah oo wasiiradii iyo guddideedii nabadgelyada gobolka aanu ahayn wasiiradii ay maanta nagala joogeen saddex wasiir oo markii horena u yimid tacsida wasiirka horumarinta caafimaadka wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dalxiiska iyo wasiirka beeraha saddexda wasiir iyo guddideedii nabadgelyada intii ka joogtay halkan ku jiray waxaanu iyagoo tacsidayana u yimi arrimo yaroo ka taagnaa gobolka nabadgelyada waanu iska wareysanay waanu ka shiray waanu ka wada hadalay go'aamaanu isla gaarnay wixii waajibaadkii waanu kala qaadanay taas intaas ku dhata waxba faahfaahin maayo waxaweyne nama taagna alxamdulilah rabbilcaalamin baanu iska taagnahay waa iska yari yari laakiin lama waayo adduunna hawl lagama waayo hawlo way jiraan waxa weeye dowladda magaalada Buurama hadal yaro waxa taagtaagan arrimaha la xidhiidha ammaanka ammaankuna cid kasta wuu saaran yahay dadaal baa la wadaa dadku haddaan iyagu ilaashanin nabadgelyadooda cid ilaalinaysa ma jirto cid lagu eegaana ma jirto waxayna haysana dhib weyn maaha laakiin aan waxaan dareensanahay malaha haddii dadku markay muddo ka soo fogaadaan dhibaatooyinka waa la ilaawaa qiimaha ay leedahay degenaanshiyo nabadgelyadiya taana in qofka xun aynu runta u sheegno aynu iska qabanno cidda wanaagga wadanaha lagu garab galo taasaa wax kastoo aynu qorshaysanay iyo wanaag kastoo aynu ka fikireynay nagu hirgelaya dee ummadaha adduunkana waxa weeye dadku iyaga haysta nabadooda iyo horumarkooda iyo caafimaadkooda adaa ka mas-uula caafimaadkaaga adaa ka mas-uula naftaada inaad ilaashato adaa ka mas-uula inaad waxa lagu sheegay go-aankeeda qaadato intaasaan kula odhan lahaa.